السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب جنال كيكو حرم والله الصوماليات ملك استاجوكتين ولاشين فاضم الصلاة ويدنك السلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته صور دواد والله قالقا وحيرنا هذه السلامة وهذه كسوق الله وهبي نيمو مركا وحاكو صعنا ميل انتا مركا إن شاء الله صور دواد حيلة صعدة My lovely husband and my lovely daughter Nima. MashaAllah, so the wada the man thing had the other day. Salam ya. What? One salam night the man thing. Setting off my car. Ramo. Even Nima the yoga. Drive Grena shopping. You halujira. Skupa shalir. Alhamdulillah. Car Ramo off my tina. Ada umah sentin. Kuhirna china. يا مسعودكينا وحيالها ما شاء الله سوق ديو مركا إن شاء الله هلا وما سنتين دماغين نعم Welcome to my channel Hoya Do you wanna say something My name is Nemo So you guys love watching my mom's YouTube channel And I just wanna thank all of you guys for tuning in and watching My mom loves making videos for you guys She enjoys doing it She loves getting the support And all the nice comments that you guys leave Even the bad ones she enjoys replying to. So, yeah, that's it. Thank you, Hoya. MashaAllah, sahab taqaliga wa maqshin gabriyad haydan tiru. Even if haytiru wa idha urribtin comment hun hata wa enjoy graysa. Marka, MashaAllah, aad yaada wa mahasantin. Aad yaad no idhinku maad ilnisa. Aya di iya. Sido kalanigan. Aad yaada yaan u maad ilnisa. Marka wala lehi mashallah without you guys anagu hiwaayo haman nihin Marka mashallah thank you adhi lehen hai Sore da wada damantin kuni kojar Wala lehi ghaliga Inshallah Adhan umhaad dihi somalida Somalida umhaan lehi Wala lehi damant mele jogo dal idwet Hal daha Alis haririyo Alis jaalago Alis wanajiyo حريركم حال ده الله أتكيه ولا أتنمو مرك إن شاء الله أنت أصلا سوما على غدي وهذا ولا لون معنا همرنا مكنا مرمين ميل بيجوعان مقالوا إن عندي جونات في أقسام ولا دام سوقانه فوق تهدي مالك يوم عيد أي جفت أما خوف واحد نصلي سبت الله دقة أما مسكيري إيه دعوة أما كيري إيه دعوة أما محل أروس أجرو أروس أجرو وحين غتوا تذكر أنت أدم اللي يسيدو حنا غواي ما وما حنا هوشانا جستي الله سامر أنا قاعد ثلاث سنين مقالة كي نوف دجن كي إست دجن كي دجن سنترال كي دجن ساوث أنا قاعد ثلاث سنين والله ما بتاعي كتوزي تذكر سام على والله عايز محله هالس هالس حريجيو هن وراكن هل نسوي راجيو هل الأوقات إن والله لي إن شاء الله تعالى ما شاء الله تبارك الله سامالي وحوايا Somali ni mana dekat mereka kastan juga, nampak way Somali ni mana dekat tu. In datukan wadat wadat asyik, dat Islamah wadat nahi, kasakodat Somali wadat asyik nahi. Marka hamat halaga fugado, samanta iya wanaga halaga syakia. Marka insya Allahu, community kita nampak way Somali ni mana kastu juga dal itu betul. Halat kaya, halaga horta wahyala fiskiga, halaga horta wahyala ha. دقن كأني يدين كأنه وحده ما كره على جهور تغو إن شاء الله مركا وحيالا بدن في سقيا أسكب بطاري حمانتي أبطاري وناجي يا راضي مركا إن شاء الله وبلاس كديننا وناجي يسكو حرناشها فاميليا دي إيو إن كشقين هدو إلهي رالك نخضو ورحمة الشيخ كل جوجيا هلا جوجيا حمانت فافين تهدو مركا إن شاء الله وإنت سعيد الله يا هاي أنا محاط كنت محاط كل ليلة دولا لها وحيا لها في صفحة يوتيوب فيسبوك يضا مالك استلا وضا هذا بسوق وقت لكن الحمد لله سوشيال ميديا سومالي ذو حلقة وحبريها نستعملها يعني أدي أد حن معناها وحالي اللي قفوا عن جري أد مودي دتك إن لوفانا هي مانت أو عمل صوتي أما سان سان ورك كاين وحاو مغلي ان دتك بركي بالعكس وبيام وحيا راس عند حناي هالها
sida gabdhaha sharaftooda lagu wal gabdhaha ama nimanka la soo dhigaayo macnaha xumaantooda akhbaar waxay sanheeni waxay aheen ba laga soo gudbinaayo qofka bini'aadanka wuxuu yahay isaga inaad waqti geliso ma bahaba inaad waqtiga geliso ood ku daashid ood hadaad waqti gelinaysana ha ahaada waqti dhinac wanaagsan u geli ama faraha ka qaadmo intaad businesska sii raadinayd intaad sii share garan lahayd intaad sii xumaan hadaad share garaysa la socoday xumaan ubaad share garaysa xumaan ubaad tiri aadna wax kale maheleysa marka insha allah waa la iska ilaaliya waxyaalahaas aad waa wax aad iyo aad uxun gabar baa saan tiri iyo nin baa saan yiri iyo labadana meeshaan saan isku caynayay waxaan macnaha wixii laga xishoon jiray hadii dad waaweyn ay ka dhigtaan business oo maanta oran la isku tuurtuuro boqol jeer la share garay xumaanta maa sii badan adigana dambi ma kusii badan marka waxyaalaha soomaalida ceeb waa iska dhaafeen waxaa kasii daran kuwa facebookyada inta soo galaan maanta dhan qabaailo caynaya qabiilkiibaa saane qabiilkooda saane waxaa laga yaabaa facebook haddii mar aad gashid inaad artid almost 10 qof oo nin walba xiiqaayo nin walba caayta maayo nin walba wax markaad dhegaysid dhahdeen war qofkaana muuniyu sudaa ama wax macno loo ka hadlaa markiiba wataa waxaa qabiiladu waaweynaataama wuxuu kasii hadla qowsas hoosuu kasii hadlaa dad buu caynaya saarinya madax buu caynaya kan buu caynaya marka ma fiicno waxyaalahaas oo dhan waa ceeb wey barina adigana wixii waayo sumcadaada ku dhimaaya aakharana wax faa'iidaada ka helaynin dambi adduuna waji xumaad ka qaaday waxaa laga yaabaa hal cajal mid uu soo duubay ama life uu soo galay intaas dadka intooda badan waxaa laga yaabaa dad wax magarataa dad ku dhex jira wixii ay run u malaynaayaan wixii ay sii qaadaayaan waxay leeyihin annaga oo ree hebel leh waa runtii ninkaa wax uu leeyay ninkaas waa nin adag oo nin fiican waayay leeyihin macnaha qabiilkeenu u doodaya mise qoyskeenii hoos u doodaya ninkaas waa nin fiican saasay leeyihiin wixii baa eegana runba u malaynaa colkii iyo dhibaatadii baa meesha kasii abaabulaayaan marka yaana dhegaysani kuwaas oo kaleeto kuwii waxaa la dhihi jiray fadhi kudarirkii oo kaleeto waay waxunba isku diraayan waxunba halaynaayan waxay daygelinayaan waqtigoodaas inay isku keenaan dadka oo soomaalida isku keenaan oo wanaagga faafiyaan yaa kasii fiicnaan lahayd dad badanoo maanta kala dhintay baa laga yaabaa inay maanta iswadan lahayn ama isku soo dhawaan lahayn marka insha allah qolooyinka facebook ayagana waxaan leeyahay bahasha hadda dhinacaas uxoog badan sida la sheegaya social media ayaa dhibaatada dhan ka socotaa siba waxay u daran yihiin aadanu markaa kaa dhexgaleeda hadalkaada wadateen siba waxay u daran yihiin maalintu qarax dhaco bismillah maalinkaas maalintu dhiig yaalaa u daranba mtacsiyadii taallo mid kastaba qabiilku markaas lahaa maanta kan seed wax seeda ugu tuftaa oo faamiliyadii laga dhintay jilbahooda ku weynaayaan oo annagii oo dhan maalintaas soo wada galaayaan xun ay noo tahay oo dhulka anagii dadka anagii ka fikireen oo in lasoo galo social media heblow baa dishay heblow baa dilay kan baa dilay qabiil hebel baa ka dambeeyay waryaa kuu sheegaa adi maxaad ka wasa kan baa la sheegay markaas iska soo geli facebookii waxaa fiirsanayso thousands of people yaa fiirsanaayo oo uu leeyahay oo uu sheekeynay oo ka dhaadhicinay qabiilkaas laba maalmood uu ku jiriya laba maalmood kadib uu ka baxay labadaa maalmood uu ka faa'idaysan duugtaa iyo dhibaatadaas taallo iyo qaraxaas inuu isku dira dadkii oo wuxuu asagana wuxuu sii qarxin karo uu sii qarxiya asagana marka kuwaas aad waa dad aad iyo aad u xun aan la iska ilaaliyo dad aad warxan daran waay walaahi ninkii wuxuu urdaayo siyaasad rabo ama wax inuu noqdo rabo dadkaagadoo isku wada tartiibo wax noqo laakiin dhib kadaa dadkaas ku dar waxaa adigana waxba ku noqonaynin ayagana waxba ku taraynin insha allah waa laga ilaaliya walaalaha qaaliga annaga always wixii waayo waxaa idinla taagannahay soomaalinimada ha lagu dhinto dhiirigelin qoysaska ha la islaaxiyo wanaagga ha laga shaqeeyo ummadda ha laisku soo jiido ha laisku soo dhaweeyo marka ha la joojiyo xumaanta la faafinaayo rag iyo dumarba wixii waayo inaad xumaanta ka hortagtaan insha allah midda kaleeto nagu soo baday nagu soo batay hadeertan no wolin ilaa dad qaaban
dad diinteena iyo dhaqankeena lid ku ah oo nala af aha deertan oo soomaali kula sheeganayo aadna waa aragtaa umuleebo dad waxaa jira soomaaliga hadlaya ku hadlayo oo soomaali ah ku hadlaya kelimahan ee dhalasho soomaali kula wada kula dhiiga diintii barteen laakiin markay wadamada imaadeen dhaqankii iyo diintii badashay haddana dhibaatada ay ku hayaan ilmihii yaryaraa dhegta waxun ugu shubaayo fiidiyoyadoodii lama cambaareey lagama hortago waa la sheer gareeyaa culummadeenni markay soo galaan ay aragtid waxaa laga yaabaa inay hal baalkii maxaan ku dhahaa hal iyo labo ilaa toban qof inay fiirsanayaan marka insha allahu insha allah kuwaas waa kuwan ka hadlaya oo kale gruubkaasay soo galayaan ama way ka sii xun yihiinba marka yaa dhegeysani waxaas oo kaleeta qofka aduu wax taraya isagaa wax qabsan lahaa marka hore markuu kaaga dhaadhicinaya qabiil isagoo weydiiye horta bal isaga muxuu qabiilka u hayaa muxuu yahay soomaalida muxuu u hayaa qofka creditkiis iyo dadnimadiisa kale yaa lagu tixgeliyaa waxna looga dhegeystaa waxna looga qaataa iyo wanaagiisa laakiin qofaa ogtahay wuxuu yahayba backgroundkiisa ogtahay waxgalkiisa ogtahay dadnimadiisa ogtahay wuxuu galay wuxuu gooyay midna jirin inuu kugu shub maanta dhegtan kugu shub oo laga yaabaa asagaas business ku taa business xaaraan waa laakiin businesskaas iyo fiyuaskaas fasantiyada kera uu soomaalida iyo ummadii ku kala jabiyo waa wax aad u xun dhegeysanina kuwaas ha usoo geli kartaa yaan loo soo geli haddaan loo soo geli lahan way daan lahayn waxaan yino ayagaa ka fiyuwas badan dadka diinta iyo waxa wanaagsan ka hadlaya culummadii ayaga ka fiyuwas badan waxaan fiilahay waxaas ogiin hal la joojiy yaan loo soo gelin yaan loo soo gelin yaan la dhegeysanin marba haddii oo waxay wataan u yahay wax idinkidin kala dilahayo annagana kala dilahayo yaan loo soo gelin oo diinteenana lid ka waa yaan loo soo gelin han dhegeysanin wax kaloo badan oo la dhegeystaa badan marka walaalaha qaaliga aad iyo aad idiin salaameynaa insha allah wixi waayo deexumaanta laga hortago intii laga hortagi karo samaantaha la faafiyo wanaagga laga shaqeeyo hadduu ilaahay raalli ka noqdo soomaalina waa mid soomaali waa mid meel aan ku kala tageyna ilaahay awoortay ma lahan qabiil hadduu wax taraayane soddon sano qaxooti maana ahaaneeno dadkeeno wax badda ku dhammaaday iyo wax qarac xuno iyo wax waddankii ku dhibaataysan ma ahaani lahayn waxa meeshaasna gee waa qabiil marka qabyaalad imean qabiil everybody qabiil uu leeyahay laakiinse qabyaalada marka insha allahu qabyaalada ha layska daayo xumaanta ha layska dhowro insha allah walaalo isjecel isku soo duceeyaa noqono hadduu ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad aan idiin salaameynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahay soo dhadhawaada dhammaantiin bye guys